bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat llahi wabarakaatu kusoo dhawaada barnaamijka soomka iyo caafimaadka oo ada hadahan oo kale kala socotaan shaashada m m t v barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka waxaynu maanta iyo caawa kaga hadli doonaa hadii ilah ihaahoo dadka aan la ogolayn caafimaad ahaan inay soomaan dadka aan la ogolayn caafimaad ahaan inay soomaan dadka aan la ogolayn caafimaad ahaan inay soomaan way fara wa badan yihiin e, ama waa dad aada u badan soomka waxaa jira dad badan oo aan loo ogolayn marka bisha rabadaantu ay soo gasho iyadoo loogu diidayo caafimadaha dadka waxa ugu horeeya dumarka ur kale ee bisha rabadaan ay usoo gashay iyagoo xaamil ah uurka ama pregnancegu waa qeyb kamid a dadka aan soomi karayn bisha barakeysan ee rabadaan sababaha aanay gabadhu markay xaamilada tahay aanay u soomi karayn laba sababood baa lagu soo gaabiyaa sababta koobaad waxaweyan waa hooyada oo jirhkeeda ay ka socoto warshadayntii ugu badnayd oo ah in ilmo ku dhex abuurmay makaankeeda ama caloosheeda ilmahaasoo u baahan markaa amaasababta labaade inta badandumara urale aanay usoomi karan waaweyaan waxa ku xihan ilmo yar

marka hoyada waxaasoo dhaka baxayan e ladoonao in labadi saacadood halmar ilma nsa siiso ku adkaans i soont asor ofka sed da dadk acaanoou sadedi bilood gu dab korkaad lad laga bano hadi ay soomaan in hrlm yeesaan ama acaankou runtii acaan nodo isbdedl sbdlsasdnbadan korkaca